oo inta kartoon soo qaaday oo dhigay meesha horta aanu moogli ninkana uu horta cumaamada way ka dhacday laakiin imiga waxaad moodaa cid tala haysa inaan waxba dhageysanay wadani iyo kulumiye waa musabbixi iyo ciro iyo faisal dhammaantood baa walaalo maanta taariikhda madaxweyne taariikhda baa in leenahay shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyay khilaafka ka dhex taagan golaha guurtida iyo golaha wakiilada Soomaaliland kaas oo sababay xeer ayaan sixiyeen golaha wakiilada Soomaaliland oo sheegaya in la is saaro labada doorasho ee madaxtooyada iyo sidoo kale ta dib u furista ururada Soomaaliland si looga gudbo khilaaf daba dheeraaday oo muddooyinkii u dambeeyay Soomaaliland ka taagnaa salaamay TV-ga sahan adigana ku salaamay walaalo arintaas horta waa arin xasaasiya in waxaan raacsanahay anigu oo ku raacsanahay go'aanka soo jeediyay golaha wakiilada ahaa doorashada saarka hadii oo madax meel ka sareeyso la taabtaan jirtay hadii uu maanta Saleeban Nuur oo diiday oo xeerka inuu eego xataa dawgu yaraan waxa marka la soo qoro qofka ixtiraam aad u haysid xataa wada akhriyaysa waxa gudaha ku jira oo diiday oo inta kartoon soo qaaday oo dhigay meesha horta aanu moogli ninkana uu horta cumaamada way ka dhacday laakiin waxaan leeyahay Saleeban bal cumaamada mar labaad adigu isku cumaamado dee dalka waxaad ka yeelaysid adeegay ku taalaa su'aal ay ku soo caana waashay nabad iyo tanaasul iyo ismaqal laakiin imiga waxaad moodaa cid tala haysa inaan waxba dhageysanayn anu waxaan taageersanay wixii ay ansixiyeen baarlamaanku kaysa saarka ahaa in saa lagu qaato oo guurtu ansixiso madaxweynuhu ansixiyo haddiise la ansixin waayo waxaan arkaa inay meesha caybi ka soo dhagaweyntay wadani iyo kulumiye waa musabbixi iyo ciro iyo faisal dhammaantood baa walaalo haas jeclaadaan oo qof kastaba kii laga badiyo ha odhani maxaa layga badiyey saddexbaa dardamka galaysaan mid unbaa badinaya ka badinaya ka laga badiyana ka kale badiya hataa salaamo hataa ciyaartoyga marka kubadda ciyaaraan marka ka kale goolka laga dhaliyo ee kubadda ku dhamaato waa nil wuxuu salaama ka kale kuma jiraa waxay salaamin marka dadku sida siyaasadda la lagu dhameeyo oo dardamka hal galo marka dardamka la galo ka badiya ka kale ha salaamo amniga iyo ummadda iimaankooda iyo diintooda aan u ilaalino xeerkan la isku tuurtuuray waxaan leeyahay xeerabta sharciyada Ilaahay bay noo sameeyay sharci waa ka Ilaahay sharci waa ka Ilaahay saati waxa weeyaan berigu hore marka waxaan wax si noqdaan qolada guurtidaaba wax si xishirtay waxaad moodaa inuu arrinkeeni noqday isu dhiibdhiib ama waxaan leeyahay waxaan oo lahaa isu dhiibdhiibka dalka laga daayo oo labadan xisbi iyo xisbi saddexdan xisbi sida sharcigu ahaayeen way hayaan yeelyeel kursi jacaylkuna dee horta waxaa la yidhi wixii maalinkan maanta nin weyne wadadu marayo ma fiicna in lagu qodxikaamuda in qodxikaamuda ma fiicna waxaan ku codsanayaa dadka waaweyn ee maalinkan maanta madaxweynu ka koob yahay maalinkan maanta Saleeban uu ka mid yahay labada golba ka mid yahay iyo qaybta sharci dejinta maxkamadaha inay dalka u tolaan oo dadku u tolaan madaxweynaha waxaan ku fadhiyay dadku waa lixdaada laxaad labadaada indhood labadaada gacmood labadaada dhigo Soomaaliland waa intaa meel maanta aan jirkaaga ahayn ma jirto madaxweynaha dalka u tol baan leeyahay mana aha ceebta imika dhacday inay dhacdana ma ahayn in si qarsoodiya oo aan caalamka looga daawan inaynu wax u wada aragnaabay ahayd guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha guurtida labadaba waxaan u soo jeedinaynaa dhaqan ahaan iyo ahaanba waxaan u soo jeedinaynaa war sidii farageel jira hoos baa loo maydhaaye sidii aynu hoos ugu maydhi jirnay wax kastoo inaga xun si aan cadow ugu arag waxaanu ku talin lahayn inay si degdeg ah arrintaa u qabataan uga wada tashataan aad iyo aadna waxaan soo wax xildhibaanada kala hadlaya ee faraha badanna waxaan leeyahay buuqa joojiya wixii kuwa baarlamaanka iyo kuwa guurtidaba wixii hoosa loo dhaqo oo laysu yimaado wada hadalkeenni aan bilowno iyo sidii dhaqankeennu ahaa aynu waxu wada jirnay guddoomiyahana waxaan leenahay dulqaado guddoomiyaha guurtida waxaan leenahay dulqaado ka baarlamaankana waxaan leenahay dulqaado xildhibaanadana waxaan leenahay xildhibaanow dejiya arrinta waxaan u aragnaa labada xeer ee sasaaran sidii ay taladu tahay muhiimkee Soomaaliland buuqa ka yaraan ayuun baan soo jeedinaynaa waxaanu kaa sifaa si ihiin ay ku kacayn golaha guurtu sharci darro ayaan u arkaa inay ku soo celiyaan golaha wakiilada iyagoo aan ka doodin ama aan maxay heetoolay la ogeysiinin xildhibaanada golaha guurtida markaasi shirgudoonka golaha guurtida ay si toos ah u soo celiyaan anigu hal talo muhiim diri lahaa waxaan leeyahay maxay heetoolay xaqalad ayay ku tahay golaha guurtida inay wakiilada ku celiyaan iyagoon ka hadal
حريرك وسار تلفزيون كسان هرجيسه.